sanad walba marka la gaado maalmaha ciidda waxaa isbedela jawiyada suuqyada magaalooyinka. Halkani waa magaalada Buurame ee xarunta gobolka oo dal waxaana loo diyaar garoobayaa munaasabada ciid al-adha. Haddaba waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha iyagu ka ganacsada dharka iyo agabyada kala duwan ay kaga qayb qaataan munaasabada ciidda, ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay ku diyaar garoobeen. Waxaanba ciidda lagu diyaar garoobay si aad iyo aad u fiican baa lagu diyaar garoobay. Dadkuna way iibsanayaan badeecooyinka, annakuna waxaan u keenay alaabooyinkii iyo wixii ay ku ciidayeen iyo dharkii cusbay ku ciidi lahaayeen. Iyo tii hore waxay ku kala duwan yihiin. Tii hore iyo dadkii awal ciidooyinkii hore waxaad moodi jirtay inay mataqaanaayay ciidda weynun ciidda fidri duunay aad mataqaanaayay ay ciid jireen, laakiin iminka waxaad arkaysaa ciidda loodxa iyo ciid kastaba dadku way ciidaan. Ciiddan carafo aad u fiican suuqu. Waxaan iibinaa dharka ciyaalka iyo ilaa toobab surwaallo, suuquna aad buu fiican yahay, dadku si fiican bay wax iibsanayaan. Insha allah aad iyo aadaan ugu diyaargarownay diyaargarow fiican oo dee nabad iyo caafimaad baan ku ciidaynaa. Dee ciiddina aad iyo aad bay u wanaagsan tahay maasha allah. Dee shacabkan aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, annaga dee wax iibinaynan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dee inkastoo aan jeclaan lahayn doolarka inuu fadhiisto oo intuu sabaynay maaragtay aad buu u dhib badan yahay. Insha allahu tacaala haddana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay maaragta noo kordhiyo kheyrka. Bilowgiisi talaabashaysana hawle oo macaan baa lagu diyaargaloonay. Ciddii anaka xusaynaysa ciddii ugu barakada badnayd oo maasha allah ayaanu xusnay. Bulshada si fiican bay iibsanayaan, inkastoo ciddii carfaa tahay oo dee waxyaabaha kale loo badan yahay, haddana aad baa loo iibsanayaa agabkayga oo anaku waaweynkii aanu nahay alaabtii waaweyneed iyo wixii oo dhan ahaynayno. Haddana dharka ciidda dharka kale aad baa loo iibsanayaa alaabtii yareereed oo dhan ee dharka ciidda lagu ciiday. Dhinaca kale waxaa iyaduna aan booqanay sayladda xoolaha ee magaalada Buurama, kaasoo iyadu si aada loo kala iibsanayo xoolaha kastoo ay jiraan saameyntii ay ku reebtay duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal, ayaa haddana waxaa jirta inuu korkac ku yimid qiimaha lagu kala iibsanayo xoolahaasi. Sayladda xoolaha ayaan joogaayo, waxaan iibsadaa xoolaha, ayaan iibsadaa. Waxaan ugu soo dhowey ciiddii ciid al-adha, dhaqdhaqaaqa siinadu aad buu fiican yahay. Xagga duufaantay dhacday, waxoogaa wax yeella ayay u geysatay oo dad badan oo xoolo keeni jiray oo xoolihii dhulka ay ka keeni jireen ay ka dhaawacmeen way jiraan, oo dhibta ay way jirtaa. Dhaqdhaqaaqa saylada Buurama hadaan kaaga warramo, sayladu maalmahani saddex maalmood dhaqdhaqaaqu hoos buu yaallaa mugti maalmihii hore, laakiin aad buu fiicnaa mugta iyadoo la kala siisanayo qiimaha. Annagu waxaan ku yimidnaa waxaan ka tirsannahay kiliilka shanaada Itoobiyaan ka tirsannahay mugti, lacagtan waxaan ku yimidnaa waa bir mugti. Neefka lambarka waxaan siinaynay 2200, maantana waxaan marayaa 1800. Duufaantu xaggii dacalka ay ku dhacday xoolaha dharkeeda waxay ka yimaadeen xagga Itoobiya, xaggii duufaantu dhulkii ay martay waxba kama yimaadeen mugti. Marka xaaladu waa iska sidaa mugti. Iyadoo xoolahaan iibina xooluhu way liitaan maanta, sidaa iyada wixii maanta ka yimaada wax ooga ka yimaada maahina, wixii xeebeed waa wax dhintay weey. Roobkii kama badanbayn xoolo, duufaantii dhacday kama dambayn. Sidaa awgeed markaa xoolo ka yimaada orgiga ka yima jiri, wanka ka yima jiri, labadii midna ma hayn. Sayladda xoolaha xooluhu maanta bay hay u dhaqdhaqaaq yar yihiin, maalmihii horese way yar fiicnaa rarku socday. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Buurama.